xili guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada 2024 ee garbahaare ee gaarin magaalada Kismaayo ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaateen labada gole ee dowlad goboleedkaasi. Kulanka oo ka dhacay magaalada Kismaayo isla markaana uu guddoominayay madaxweyne ku-xogeenka koowaad ee Jubbaland ayaa waxaa loogu hadlay xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan magaalnimadiisa Garbahaare. Madaxweyne ku-xogeenka Jubbaland Maxamuud Siyeed Aadan ayaa sheegay in xildhibaanada iyo golaha wasiirada ka soo jeeda gobolka Gedo ay kulamo ku qaateen Kismaayo, ayna ka soo saareen xoogo kala duwan oo tilmaamayo caqabadaha ku gadaaman in doorasho lagu qabto Garbahaare. Waxaana uu sheegay in guddiga qiimeynta ay la wadaagi doonaan wax weyn baa idinkaga baxayo dadkanu dadka yihiin. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad annaga maanta arrintaa u socotaan. Runtii waa arrin dhinac haddii laga fiiriyo dhib yar oo gar alla la galo. Haddii la siyaasadeeyo la dhibaateeyane waa tan soo jiitantay laba sano ku dhowaad. Haddana way sii dheeraanaysaa. Golayaashan arrintan waa ka tashannay. Waxaanu diyaarinay deegaan doorashada labaad ee Jubbaland oo magaalada iyadii ah, oon aad iyo aad u jecelnahay inay doorasho ka dhacdo. Caqabadaha inaga hortaagan inaan doorashada ku qabanno oo maanta ka jira waa qornay. Markaan dhibaatada sheegnay, waxaan raacinay sida aan xalka u aragno. Marka dukumeentigan siin doonno oo akhrin doonno, kadibna idinku wareejin doonno, waa caqabadihii, waa magaalada iyadii inta iyada badan aan ku dhalanay, ka talinno noola doortay inaan doorashada ka bilowno. Maxay inaga hortaagan? Waa cadaynay. Saan xal ku aragnana waa sheegnay. Markii deegaanka guud iyo ammaankiisa la fiiriyo, marka ciidamada joogay waajibaadkii amarka ay haystaan la fiiriyo, marka state-ka awoodihiisii si loogala dagaalamay la fiiriyo, waxba idinka soo bixi doonaayaan waa kaa guddoomiyihii Garbahaare duqu magaalada hadda shir wuxuu ka yimid Kigali. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.